واضح وضاني لبنان عينيني وعرفينا هلا السيوف وركع في مكة وركع في مكة بسم الله الرحمن الرحيم كله عن داود يالو حد كسو دواتان برامج كالا هذا الاختر كاي تي في غشوب اللي تضبات كان برامج كا وحا مرتينو غواه دكتر حسن نور الدين لي وها دكتر كتو قصصي عذر رضا كودع مقار كا عجيها يسيدو كالاتماها تضبات كان دكتر كا ايام وحان كوري سندونا عذر رضا كودع مقار كا يسيدو كالي سامين تا جيركا اما مقار كا يكو يشان وغهرين تطوري وحد كسو دواتا تي في غشوب اللي غارهان برامج كالا هذا الاختر كا استاذ مهد هذا أمها سنتهاي دمان بهذا الشباب اللي تي في وأتاجن وعيقرين تبول شذا سوماليات وكده وهاي جزاك الله. واتها دكتور هدي أنا أقول إنه سؤال شكواد برامج كا مركه هري محان أنا قانا دواء كيميكاليس كا ما محان مركه سلوك قرنا يا دواء ذا كيميكاليس كا. بسم الله الرحمن الرحيم هذا أمها سنتهاي دواء كيميكال مركه لقاها اللايو دنكا مقاركا horta dawo sideedaba waxa loogu talagalay shay ama jirka dhibaato ku ah inay la dagaalanto ama qofki inay xanuun ka baabiiso ama caabuq hayo inuu qofka looga baabiiyo een hadii shayga shay aheyn loo isticmaalo dawo waa toxic sam qaar dawooyin qaar kood waa synthetic waa sinaaci kuwa qaar kood plantic geedaha laga keenaa soo marka dawo oo qofka aan loogu talagalin haduu uu isticmaalo ama cudur aan loogu talagalin haduu uu isticmaalo wuxuu ku noqonaa toxic ama sun taasoo keeni doonto in qofkii uu sida qaldan u qaatay oo kiimikaalka ahayd inuu response qaldan ay ka bixiso jirkiisa gaar ahaan dhanka maqaarka calaamado badan lagu arko soo markaas oo kaleeto qofkii waxaa leeyahay daawadan kiimikaalkan toxic ayuu ku noqday wuxuu isticmaalay waxaan cudurka ahayd for example daawadii qofkii in daawo loo cudur lagu daaweeyay ahayd ayuu wuxuu isticmaalay skin care ahaan maqaarka inuu ku quruxsado jirka inuu ku quruxsado gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed inuu gabadhii jirka ay ku naashnaashato ku iftiimisto whitening ay sameysato soo daawadii whitening ay u sameeyneysi waa daawo kiimikaal oo cudur in lagu daaweeyay loogu talagalay taasoo kaleeto qofka effect ay maqaarkiis ku keenaysa soo whitening iyo isqurxin looguma talagalinay daawadan cudur ayaa loogu talagalay soo that is chemical in qaneysa way ku sumowaysa qofki waxa ka soo muuqanaya guduud erythema balar inay noqoto sino ayda cagaarato sinus inay noqoto soo melasma ama guduud qofka uu galo marka aad ayuu qofka ugu sumowayaa waa tahay dhitoori hadii aan u galno su'aasha labaad ee barnaamijka marka ay tahay isticmaalka daawada kiimikaalka qofkan maxaa ku garan kara in daawadan ay tahay daawo kiimikaal ah aad uma san tahay qofkan daawadu wuxuu ku garan kara daawo kiimikaal inay tahay inay wax kale tahay shirkadaha daawada wixii u soo saaraan dhowr magac ay isticmaalaan commercial name daawo in magac caadi oo ganacsi loogu talagalay ee kiimikaal inay ku qoran tahay daawada waxa originalka ay ka sameysan tahay soo waxaa laga rabaa adiga haddaad maqaarkaada ama daawo inaad u isticmaashid ama oo quruxsid aragtid sheyga akhri sheyga haddaad akhrisid waxaa meesha ka soo baxaya inay tahay daawadan daawo kiimikaal oo cudur hebel loogu talagalay in lagu daaweeyo in xasaasiyadda loo isticmaalo in eczema cudur loo yaqaan ama psoriasis cudurinka ugu dardaran ee maqaarka in loo isticmaalo soo marka qofku wuxuu ku garanaa inuusan fiirinin magaca ganacsiga ah for example daawo shirkadaha qaar waxay soo qorayaan magac weyn oo aad u qurux badan waxaa lagugu soo sawiraa dacaar olivera waxa loo yaqaan olivera waa dacaar waa fiican tahay laakiin magaca kiimikaalka hoos waxaa kugu qoran golobetizol kareem golobitsoolku waa daawo kiimikaal oo cudur in lagu daaweeyay tahay soo marka dadka waxaan ugu digaynaa in magaca ganacsiga bis uusan qofka fiirin inuu fiiriyo magaca kiimikaaleed
مجا كيميكال هذو أخري إسلام مركب حاصل بحاي إن داونا عذر وحياة قار لوجود داويناي مركب ساس إنه قف كل سارت مركب لو مجا علينا مجا عير أخري أو خاص أو كيميكال كي مجا عجنا عصير بس كليها فيرين وقتها دكتور مركب عن جوجن الصومالية إنه حكوب بدن إن داوين كيميكال إسك على استعماله إسخرحين أما وجد داوين كله قطرا نوعية أوجرا قفك إن أو استعماله طبعا دوين كيميكاله أو مقارك أه سنمرك أنا لقيا وسمتامس إنه سندكتر وسقرين مرك قطرا نوعية هي كذا لنكرة إن قفك الدواء وسندكتر وسقرين أما أميل جارك يبصدي أما وسندكتر قرين إنه استعماله قفك هسي محور أحلى كرا إنه جركي سو استعماله دوين كيميكاله أو دكتر وسنقرين هذا أما سنت هاي مقار كورت مرك لقاه اللايو وحبنت أقومي إنسان جركي إن بين آدم كمحيل والباب كلاجسوا جرا يجركي وماشى مرول بقول حيسو environment تيجي بنائك أما ديجانك قراحة دي بوستي وحول ببنائك جركي أقوم إيمانا وماشى يكون عيسو ومقار كوان important تقولي أيو اللي هاي قفوا البنا إنه مقار كيس أجاده وحقو استعماله ومهم محيل سان لو صعونا مقارك دفاع كواد واي فرونت لاين لها وبروتكشن وحيابها سنتو كا دفاع ومقارك سوق جلاي وكا دفاع قرحضي والترا فايرال راديشن ودتي او اليس اد ودرن او كانسر مقارك كينيسي سو فايدوين كاس مقارك هير كلكي ايو صحا سنسيتيف واي مقارك نيربيال ايا كو يال او درين سيديال اه سو مركا هداد او استعمالش داوا قلدن ام وحان لغو قورين حين قنيسا إن درين كاسورن آدشت مهمة أول هاي والباب كوكوات وجرك اللي جلاي إن أديك جعنت هذا كبر بورسيد سو so دفاع على هذا أديك بور بورسيد وحقول نقولش هاي دفاع على إنه هاس وضعه سان الله وضع صعنة مقارك سدح لكب أيو كوكوين هاي لكب كوكوات أولوية قان إبي درمس كان لباد أولوية قان درمس كان سدح هذا أولوية قان سبكوتينيوس كان كوري هذا إنك هذا له وحقويا له سالس لو يقان كريتينوسايتس و بروتين سو سمي و بروتين كاس دفاع سمينا كو قار و حكويا لو و كالر كنسينا انا مانتا عدادو قفك انو مانتا مدوادو قف مد مسيد انو يشو و حكم سولك و مقار كان قيبتا كور و سالس لو يقان ميلانوسايتس حكويا لان سالس كاس و حسينا قف كان و عدانا قف كان و مدوانا سال كاس حكم سولي سو سيدو كالات و حكويا لسالس لو يقان لجندر هان سالس كواسو اه دفاع جريديو ماشا وماشا قدن ليها مرك دفاع جريديداس او مقار كان قيبتو كواد اديق هدا غعنتا كو بربرس كور وحقلدن او استعمالش ما ماشا كدلناي مرك سلس كاس او قيبتو كور مقار كو يالا وا بربرايا هدا بربران ما حو نوغ شهيد مقار كان وحا اسك كو نول نورمال فلورا بكتيريا اسك دول سارن ستربتوكوكس اوريس استافيلوكوكس مقار ك بنان كو ايماناي adiga dhan waxa way marka cadaw badan ay yeelaysa kugu kugu noolo meesha iska saarnay iyo kugu banaanka ka iimaanay labadoodu marka waxay cun doonaan maqaarkaada ay hoos u dhigi doonaan maxay yeel adaa difaac hoos u dhigi marka kiimikaalka oo hadda aan sheegin waxay hoos u dhigi doonaan saliska maqaarka ee difaaca qofka ka masuulka ah waxay hoos u dhigi doonaan midabeynta maqaarka maqaarka midabka siinaya for example qofki daawooyinkaas isticmaalay dhawr midab uu yeelana جبنا هذا فيري أما رجع دمان استعماله داوين كاس وإني وايتين أوقاتان سمينا دور كلر وقف كيالنا مدو جدود أسألنا دور كلر كله دون إنه يش سو مرك قف كي وحقو نقولنا ودبات ورس إك إيمان يسوي حوا سن لايت قرحة قرحة ده أوزون لير لله هاي أيان نجع علي ألترا فاير راديشن إليس أيه وضعتا إليس كاس وصعد مقار كذا كودع مقارك مركو كده عاي ميلانوسايت لجندر هانسلس أو دفاع جريدي كوم ميدب كسينا ولا دفاع عاي بروتينا لاي هذا جعنت هذا كبر بروسيمانو سو مركز قرحة يا كده عيس قرحة هذا كده على قفكم الحوض دريما جدود ورهلا أنا إيه جدودة فولك هور جدود ما كده دريما قرحة وما أتكيسين كري هذا جعنت هذا كده لي أما كيميكال قلدن أو استعماله مقارك هذا أو أتكيس لبات هذا كإيمانه سمرك مركا لباتوين كاس sometimes cancer maqaar ku dhacay ayuu keenin kara marka fadlan jooji waxa qaldan oo maqaarka uu isticmaalaysid oo albaabki laga soo garaayo difaacaade waxa dad toore su'aash kala diyan u galno qofkii waxa uu isticmaalay dawo kiimikaal ah
waxa isbeddel ku yimid jirkii ama saameyn kale ayaa qofkii la soo daristay oo natiijadii uu filayay ka duwan een tala noocay ah ayaa siinaysa tilaabo sidee ah ayuu soo qofka ku dhaqaaqi karaa kadib markii uu ku dhibaatooday dawadii kiimikaalka ahayd ee jirka uu isticmaalay isagoo ujeedooyin kala duwan ka raadinay balse helay natiijo ka duwan wixii uu filayay een wax walba horta positive iyo negative ay leeyihiin qofka haduu dhanka wanaagsan maqaarkiisa la aado waxyaabo badan oo maqaarka qofku u gargaraynaya jiro oo inuu isticmaalo ay tahay annaga xarunteena ahaan waxaan u keenay skin care products iyo mashiino loo isticmaalayo qofkii bishi hal mar ayuu skin care u baahnaana oo qaybo kala duwan oo loo sameynayo oo qofkaasna uu heli doono maqaar caafimaad qabo oona ifaayo marka sometimes qofka wuxuu isticmaalayo wuxuu ku xiran tahay waa inuu akhriyaa for example dadka inay isticmaalaan sun creamsko kaleeto waxaa yeelay qoraxda maqaarka cadowgeeda waay way dishaa way madoweyneysaa u fiirso dadka maanta dhan shaqadooda ay tahay inay meel qorax fadhiyaan qofka da'diisa ayna ka soo saaraysaa qoraxda soo inuu isticmaalo sun cream inuu isticmaalo hydrolic cream ama hydrolic acid niacinamide waxyaabo badan oo maxay tiraahdaa oo ceramis oo maqaarka u caafimaad ah oo aan dhibaato gaarsiinayn oloveerada oo kaleeto aaday u fiican tahay zingiga oo kaleeto aaday u fiican yahay vitamin a oo kaleeto vitamin c yadoo kaleeto dhammaantooda waxa waaye adigoo la tashanaysa dhakhtarkaada maqaarka inaad isticmaashid waxyaabaha muhiimku ah oona ka tegeysa wax kiimikaaliska ah maqaarkaadan waa ifi doonaa waxay tiraahdaa keerka skin keerka oo bisha la samaysanayo oo routiinka inaad samaysatid isku day waa tahay ditore ka dhakhtar ahaan xaruntan diinle adeeg caafimaad oo nuuce ah ayay siisaa shacabka soomaaliyeed aada u mahadsan tahay xarunteena waxaan ugu talagalnay baahiyaha caafimaad ee dhanka maqaarka iyo timaha cidiyaha inay kofargareyso ena qofkii waxaan usoo kordhinay bulshada soomaaliyeed mashiino la jaan qaadayo casriga maanta ah sida hydrofacial machine oo routine skinka ka mid ah oo monthly qofku u samaysan karo sidoo kaleeto laseris casri ah oo loogu talagalay waxyaabaha wax looga qabo waayo daaweynta oo kaleeto inaan bulshada ugu faa'iideyno gaar ahaan dadka bulshada waxyaabaha aadka u dhiba waxaa ka mid ah honqoraha ama waartiska waxa loo yaqaano oo dadka qaar ay sameynayaan inay dab inay qaataan ay gubaan oo nervihii meesha dilaan dhiig badan ka imaanayo si dhib yar ayaan qaliimaad noocaas oo laseris aan u sameynaynaa u keenay sidoo kaleeto daryeelka maqaarka sidoo kaleeto daryeelka timaha oo dadka timaha daadashada ay ku cusub tahay oo tintoodii qaybo kala duwan dad waxaa arkaysaa tintii koofid inay iska wataan qayb ka mid a tintiis ay maqan tahay oo leeyahay laba sano ka hor asaan ahay marka xalkeeda iyo qofkii mashiinadii loo isticmaalayay timaha intaba cijiyahoo kaleeto sidoo kaleeto waan u keenay oo dadka aaday ula dhibban yihiin gaar ahaan oncomis cudur la dhahayo kaleeto oo cijiyada galaayo kaleeto ama cijidiifta soomaalida waxay u taqaano xarunteena waan ku sameynaa oo qaliimaad casriyan u sameynaynaa dadka waxyaabaha dhibay oo ka mid a inay cosmatic qaldan oo qofkiisa u isticmaalayay ama strage markiska soomaalida waxay u taqaano dildilaaca asna sidoo kale mashiine ayaan u keenay oo loo isticmaalaya dildilaaca gaar ahaan haweenka ayuu aada ugu badan yahay haweeneyda markay dhashoo kaleeto caloosha ay kala baxdo ama qofkii markuu cayilnaayo kaleeto u cayil dhaco kaleeto soo waa wax iska qurxin ah dildilaacaasoo kaleeto waxyaabihii lagu baabi'inayay soo time ayay u baahan tahay bulshada waxaan rabnaa inaan la wadaagno wixii haddii time qaadanayaan oo qurxin ah inaysan ahayn maanta lagu sameeyey sheegay isla beridba waa saasay noqonaysaa soo waxay u baahan tahay mashiinkii inuu time qaato qofkina time uu siiyo ballanti uufiyo oo maxay tiraa ballamadii loo qabtay ama appointmentiga uu mashiinka uu ku sameynayo inuu imaado insha allah waa tahay ditore waxaa tahay dhakhtar maqaar dabcan kiisaskii ugu darnaa markaasi maqaarka la xiriira ee ka dhakhtar ahaan aad qaabishay aadna ku guulaysatay in aad wax ka qabato kiisaskii ugu darnaa maxaad ka xasuustaa ama ka mid ah wallaahi kiisas badanaa isoo maray waxaa igu darnaay case wiil oo ah ilmo adeer nahay ku dhacday
إن بشي رمضان كلحديسة وتنتي أصوها بين جيفو إن قاب كميدة تنتي سأي بحضي كا سواحدة أصو أردا يميد وده هاي دكتور سارة نقضي إن تنتي قاب كميدة وما خنت هاي سرير تمر كان في رينه واحد تين إيه سارة ماله تنتي إذا وحواي دور قاب وذا إجا مكان كا استرس وويل ده ليروها كأسو أرجع جحسن ورها أرجع جحين إزديجي وحول الداوين كرا إزديجي ورك أسي وحياة ما كده دعوة وحكمي دهيد ورتنتا تنتي سريرت مو صارنة تي عاد تنت ورتنتا ده جوده معناه بالبيري مركا تكت تنت قيب كم ده لولك يكون عيسى سوما أسي أنت وما دعين سريرت مركو بركنت فيري ما أركن مركا قيب كم ده وحلوية قانا وتمها كده عواي اللي بيشي أريتا على دها مركا دتك استرس إنه قف كقال ayu iska baxaa markaas uu koofid inuu xirto qaar kood amaamad xirtaan hadii haweenay tahay inay masarkeeda xirato ay dadato stress ay ka qaado ay qafna la wadaagin marka yarkii daaweyn sax ah u sameeyney muddo bil ii bar gudaheeda uu ku soo caafimaaday marka bulshadii u soo bandhignay aaladaha social media markaan soo bandhignay bulshadii waxyaabaha responsiga ay ka bixiyeen waxay dhayn qaar kood sakiinu ninkan ku xirtay macnaa waa ka dhaadhici la adahay marka qofkii bulshada markuu dhex galana asana responsive bulshada ka dareema wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay isma kugu dhacay juudan juudan ma kugu dhacay kan ma kugu dhacay isla markii qofku wuxuu ku ordaa marka covid iyo wuxuu xirin kara inuu xirto oo dhaho marka hadii qofkii case ku dheeraado waxa keenaysa marka dhowr sano inuu qofkii ku qaadato daaweynta dhaqtarka uu ku dhibtoodo mid lamid gabar oo gabdhaha Soomaaliyeed ay timid iyadana sidoo kale to waa iyo yar ayaa waxa ku dhacay ee timaha sidoo kale waa ka haadeen waxa la dhahay qumayo waa isaan waa isaan waa marka heer waxay gaartay markay inay guursato heer guurkeed ay gaartay ay ka cabsato guurki ay tiraado haajiga guursan doontid hadoo madaxada arko soo naqan doona soo bulshadii markuu xiska dhacsiisay waxyaabo qaldan qofkii iyo soo yar la daweyn kara waxa la dhahay qumaya ku hayso isbitaal lama geeyin wax kale lama geeyin dhaqtar looma geeyin wax yar oo easy la daweyn kara qofkaas wixii ku weeyso mustaqbalkeeda oo dhan oo stress ay ka qaaday war xilligi yaraa maxaa la ii daweyn waayay tir marka sodon jir oo hadda sidaas ay marka oo meeshi iskaar ay naqatay way adkaatay iyo qabashadeeda waxa waaye time dheer ay qaadanaysa marka cases-kaas ay kuwa lamid ah maanuul aragna bulshadana waxaan mar walba ku wacyigelinaa inay horta stress iska yareeyaan macnaha stress-ku wuxuu keenaa in qofkii blood pressure-kiisa wixii dhan uu kaco meeshan inay caafimaad weyso caafimaadkiiba uu soo degdegi waay markii waxyaabahaas ka mid ah waxyaabaha aan aragnay waa tahay doctor su'aasha ugu dambeysa ee barnaamijka ka dhaqtar ahaan maxay tahay talada aad siinayso dadka isticmaala dawooyinka chemicals-ka ah ujeedooyin kala duwan oo isticmaala ama hanqoto inay isku qurxiyaan waa tahay doctor su'aasha ugu dambeysa ee barnaamijka maxay tahay talada ka dhaqtar ahaan aad siinayso dadka isticmaala dawooyinka chemicals-ka ah hanqoto ujeedooyin kala duwan inay isku qurxiyaan ama ujeedooyin kala duwan maxay tahay talada ugu dambeysa ee aad siinayso dhaqtar ahaan aad u mahadsan tahay horta barnaamijkan oo hadeer radio tv ga shabeel ee wado kale to waxyaabaha loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo qayb ayay ka tahay maxay yeelay malaayiin qof ayuu gaaraa marka waxaan leenahay qof walba wax walba oo aad isticmaalaysa horta marka ugu hore iska akhri adduunyada casriga la jooga boqolkiiba 70% bulshada waa dhalinyaro waxaa iskuulaad iyo jaamacadaha la dhigtaa waxaan aad isticmaalaysa horta wuxuu ka kooban yahay akhri google jiro gili google meesha ayuu ka tusinaa laakiin haddaad wax khaldan aad u isticmaashid ama si khaldan aad samaysid waxay noqonaysaa in maqaarkaadi iyo difaacaadi aad adiga gacantaada ku burburisid qof walba maqaarkaada waa albaabka jirkaada laga galaayo waxa uu isticmaalaysidna iska akhri marka ugu horeyso qofka kuu qoraayana iska fiiri ma qof caafimaada mise waa qof maxay tiraahdaa adigaba aan ku dhaamin oo inuu daawo isku ka qasqaso marse ku dhahay oo wax aan kiim oo aan la akhri karin magac aan lahayn adiga iska isticmaashid marka probleemka ugu taagan marka waxa waaye akhri meeshaa tegaysidna iska fiiri qofka khibradiisa fiiri maqaarka khibrad ma u leeyahay daawadu waa noocee magaceeda maxay tahay maxaa loo isticmaalaa soo
داو الله استعماله عذرة حلسة سيد سوريوسيس كإكزيما ده مقار كورة عاي أديك هذا مقار واستعماله سكين كير لبعت هذا اللي هذا هاي وحنا كده حلسة إن مقار كذا أوفيقمو عدان بين كهشت كدبنا قرحة هذه أدوات كيسويس وح غيره إنفيرمنت تيجا المقار كذا إنه النقض مد بعي وحول بنقول مركا إسك آخري واحد سميني سيد وواحد استعمالي سن إن شاء الله وتعالى قفك قبرتك كلها كلات الشيء إن شاء الله. هذا هذا مستهدي توري. هذا مو مستمر. أنت سيان داود يا الكسر قبل جبين إن تطبعت كان برامج كهلا هذا اللي اختار كأي تي في كشبه له تطبعت كان برامج كواح مرتين وجوها دكتور حسن نور الدين اللي واحد اختار كنت قصصي عذر هذا مقار كتمها يسدو كلا جيها وحنا كوري سنعي سامي أنت مقار ك وحيابها كلا دوان مركزي جركا كدعاء أنت كل مدونة برامج كلام هذا. نبت قليل حروري وعرولي تكوه وضعوداني مدنا عينيني وعردينا هلا إسيو ورقع في ماتا ورقع في ماتا